أعلن سيدة ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنو قو عصوبتاي مع السند كسر دواد ورار كفيد نمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدانو قو عصوبتاي سبسكرايب ساركم بيالك فرود داو ورار كيقود دنبي يوا فيد نما أحد أخوض بحساسي أي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حوق حساسية قدومية مرسلو عقد الساري أفغن بيجي بريتا لغو سمي لها بارلمان كفيدرالك سوماليا سلام مركاسين بلانت صوت دوري إيو أجنت حساسية أو عصوب أيو كسو دري حلبانة دو قولها الشعب كأيا مالين تبريتا هي لن أيو كولان حساسية كدب حيصد شلي كدالة تي كولان أي مدن ياشا قولها إسكوغي إمادين كاسي أو قدام بنتي لغو كلا دريري حسا آتي بلان عصوب أيو مردو صوت دري xilibanada ayaa maanta waxaa loo diray fariin sheegaysa in maalinta barita ay golaha shacabka leeyahay kulan iyada oo ajendaha kulankaasi lagu sheegay saameynta caabuq 19 iyo cod u qaadista xubnaha gudiga madaxa banaann ee xuduudaha qodobkaasi ayaa lagu soo diray shalay laakiin wuxuu ahaa ka hadalka caabuq 19 fariinta uu gudoonka u kala diray mudanayaasha golaha ayaa waxaa ka dhashay walaac hoogan waxaana soo baxay dareena ku xeeran kulankaasi waxayna xilibanada qaar muujiyeen in kulanka bari uu ku hoos qarsan yahay waxa ay ugu yeereen muddo kororsi aan sharci ahayn kulankan ayaa waxa ka maqnaan doona xilibanada mucaaradka kuwaasi oo ah kuwa ugu awooda badan oo xali gudoomiye mursal ka joojiyay ka qaybgalka ilaa 5 kulan ee soo socota kadib markii uu ku eedeeyay hor istaaga qabsoomidda kulankii shalay kulankii shalay ee golaha shacabka ayaa waxaa ka dhashay sawaxan iyo buuq aad u fara badan kadib markii ay xilibanada mucaaradka ay muujiyeen tuhun la xiriira in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya xilibanadaasi ayaa sheegay in hoolka golaha dibadiisa la keenay ciidamo dhar cad ah oo ka tirsan NISA balse xilibano kale ayaa rumaysan in kulanku ahaa mid caadi ah oo u dhici lahaa sidii loo qorsheeyay lagana doodi lahaa ajendaha caabuq 19 warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh abdirahmaan oo ay heshay warbaahinta ayaa muujinaysa in gudoomiyaha saxiixay in ilaa 15 xilibaan oo ka tirsan golaha shacabka aysan ka soo qaybgali karin kulamada soo socda magacyada xilibanada laga mamnuucay ka soo qaybgalka kulamada soo socda ayaa la dhigay albaabada laga galo fila Soomaaliya sida aan xogta ku helnay talaabadani xasaasiga ah ayaana la ogeyn awoodda mursal u hayso inuu sidaasi sameeyo si kastaba kulankani uu shaaciyo gudoomiyaha ayaa imaanaya xilli uu sheegay inay xubnaha mucaaradka aysan ka soo qaybgali karin waxayna xilibanada mucaaradka ay wacad ku mareen inay xaadiri doonaan kulamada golaha midaasi oo dab ku sii shidaysa xiisadda taagan si kastaba ha ahaatee mursal iyo fila Soomaaliya ayaa u fiirsaday 15 xilibaan kuwooda ugu awooda badan mucaaradka ayay gebi ahaanba ka mamnuuceen golaha shacabka federaalka Soomaaliya hase ahaatee waddadii lagu burburi lahaa ayuu iminka ku ballansaday birito mursal oo la soo adeegsaday lacag xooggana ku qaatay arrintani dhinaca kale madaxda maamul goboleedyada dalka oo is-afgarad gaaray iyo wararkii ugu dambeeyey faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kulamo saacadihii la soo dhaafay madaxda maamul goboleedyada dalka ay ku yeesheen gudaha xerada Xalane kuwaasi oo looga hadlayay xaaladda dalka iyo doorashooyinka kulamadan oo ahaa kuwa isdaba joog ahi ayaa waxa ay u dhaxeeyeen 5 hoggaamiye goboleed Jubbaland Puntland Galmudug Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle wararka ayaa sheegaya in kulamadan laga gaaray is-afgarad hor u dhac ah isla markaasina Axmed Madoob iyo Dani lagu qanciyay inay ku biiraan shirka wada tashiga ee afisyone sidoo kale labada dhinac ayaa isla soo qaatay dooda musharaxiinta iyo tabashada ay ka qaban hannaanka ay dawladda federaalka wax u wado ee ku aadan doorashada 2022ka ila wareedii lagu kulsoon yahay ayaa sidoo kale sheegaya in madaxda maamul goboleedyada ay qaabileen aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyagoo kala hadli doona khilaafka arrimaha doorashooyinka wararkayna xiga ayaa ku soo tabin doona waxyaabihii ay ka wada hadleen si kastaba arrimahani ayaa ku soo aadaya iyadoo isjiidjiid siyaasadeed oo u dhexeeya dhinacyada isku haya doorashada oo marba marka ka sii dambeeya ka sii daraya waxaana haatan magaalada Muqdisho ka socda kulamo gooni gooni ahi iyo dhaqaaqyo xoog leh oo iska soo horjeeda dhanka kale waxaa jirta cabsi ah in qorqor lafta gareen iyo Cali Guudlaabe ay mar kale isbedelaan marka ay ku noqdaan farmaajo sida hore loogu bartay taasi oo rajadan cusub Muqdisho gelinaysa maadaama farmaajo ay ka wada cabsanayaan dhinaca kale Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Mahad Salaad oo jawaab kulul ka bixiyay tallaabadii uu qaaday mursal iminkana uu damacsan yahay mar kale
Abdullahi Mohamed Nuur iyo Mahad Salad oo kamid ah xildhibaanada oo gudoomiyaha baarlamaanka sheegay inuu ka mabnuucay kulamada baarlamaanka ayaa jawaab ka bixiyay talaabada uu qaaday Mursal Sheikh Cabdiraxmaan. Xildhibaan Abdullahi Mohamed Nuur ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayaa waxa uu ku sheegay sharaf iyo karaamo ayay inoo ahayd aniga iyo saaxiibada halkan ku xusanayo uu yiri ee ku guuleystay in ay fashiliyaan muddo kororsiga ay doonayeen kuwa matalaadii shacabka ku iibsanaya sambuuska ee uu hormuudka u ahaa Mohamed Mursal oo ku shaqeynaya fikirka gurracan ee farmaajo waxaana aaminsanahay in aan marnaba dalka ka hirgeli doonin muddo kororsi waana ku hungoobi doonaan balse wixii dhacay shalay waxa ay shacabka bareen wajiyada runta ah ee farmaajo iyo mursal sidoo kalena waxaan shacabka soomaaliyeed u xaqiijinayaa in aan marnaba warqadani naga hor istaagi doonin gudaha waajibaadkeena ayuu yiri xildhibaan Mahad Salad ayaa sidoo kale yiri Mohamed Mursal wuxuu kulansaday garasho la'aan sharciyadeed iyo garaad yari siyaasadeed fidnana uu ka talinayo cawaaqib xumada ka dhalata isaga ayay si shaqsi ahaan gooni u noqon doontaa ayuu yiri fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media warar degdeg ah ayaa kasoo baxaya filla Soomaaliya isla markaasina kulan culus ayaa halkaasi ka socda ciidamadii gorgor ayaa si weyn loo diyaariyey taliyaha lugta biixi oo ina adeer la ah farmaajo ayaa ciidamada gorgor si weyn u diyaariyey maadaama la doonayo birhiin afgan bi xooggan uu ka dhaco baarlamaanka federaalka Soomaaliya aan ku horeeyay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ayaa kulan albaabada u xiran yihiin la qaatay agaasimaha Nisa Fahad Yaasin taliyaha ciidanka lugta biixi oo qaraabo dhow la ah madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo qaraabo la ah farmaajo isla markaasina aad u kala gada xildhibaanada federaalka Soomaaliya Cali Yare Cali oo ah amniga magaalada Muqdisho iyo Cabdinuur oo ah agaasimaha madaxtooyada filla Soomaaliya waxaa hoosta laga xariiqay in maalinta isniinta ah ee birinta baarlamaanka laga meel mariyo laba sano oo muddo kordhin ah isla markaasina qofkii diidaa cagta la mariyo biixi iyo fahad waxaa loo xil saaray diyaarinta ciidankii cagta marin lahaa xoogga ku maqoonin lahaa mucaaradka halka cabdishakuur loo xil saaray howlaha baarlamaanka federaalka soomaaliya isla markaasina mucaarada jilcan uu kala gato cali yare cali iyo cabdinuur ayaa iyagana loo xil saaray howlgelinta warbaahinta sida baraha bulshada si shacabka looga dhaadhiciyo sababta keentay in muddo kordhin loo sameeyo farmaajo isla markaasina halkaasi baraha bulshada lagu wada yaaciyo dad taageeraya isla markaasina soo dhaweynayo tallaabooyinkaasi waxay dhacayaan iyadoo laga shaqeeyey in fadhiga isniinta iyo kuwa soo socdo aysan fariisan xildhibaanada mucaaradka ahi maadaama 15 ka mid ahay xildhibaanadaasi laga mabnuucay inay gudaha u soo galaan sawiradooda ayaa albaabka hore lagu dhejiyey isla markaasina ciidamada ayaa si toose amarka loo siiyey inaysan soo gali karin si kastaba ha ahaatee xaaladda dalka soomaaliya ayaa meel dheer ku sii socdo berita haddii arrintaasi dhacdo xildhibaano iyo siyaasiyiin badan ayaa qaba inay tahay afgembi iska cad isla markaasina aan marnaba loo dulqaadan karin ayna tahay in shacabka soomaaliyeed ay ku baraarugaan gaar ahaan reer muqdisho dhinaca kale maxaa keenay in ciidanka gaarka ahi ee gorkar heegan buuxa la geliyey isla markaasina taliyaha iminka aan soo sheegnay ee biixi iyo qaraabada la ah farmaajo ahna taliyaha lugta in uu dhammaanba ciidamadii gorgor heegan geliyey sidaad sawirada ku arkaysaan waa ka asiga dhextaagan ciidamada sida gaarka u tababaran ee gorgor ayaa la geliyey heegan buuxa iyadoo loo sheegay inay u diyaar garoobaan wax lagu sheegay howlaha qaran ee horyaala sida uu kula dardaarmay taliyaha ciidamada lugta soomaaliyeed jeneraal tahaliil biixi oo ina adeer la ah madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo taliya biixi ayaa booqasho ugu tagay ciidanka kadib markii sabtidii fashilmay kulankii baarlamaanka ee guddoonka baarlamaanka ku doonayey muddo kordhin loo sameeyo maxamed cabdilaahi farmaajo kadibna uu mursal ku hanjabay in xarunta baarlamaanka la keeni doono ciidamo ka tiro badan kuwii sabtidii la geeyey kuwaasi oo ay gaarayaan ilaa 200 oo askari hase ahaatee biixi ayaa hadda diyaarinaya sidaan qaybtii hore aan ku sheegnay taliyaha ciidanka lugta oo ah sargaalka ugu awoodda badan xilligan ciidamada isla markaasina si toosa u fuliya awaamiirta madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa lagu soo warramayaa inuu si gaar ahi ula dardaarmay ciidamada gorgor isagoona ku wargeliyey inay xilli walba ay heegan ahaadaan si ay u gudaan howlaha loo diro isla markaasina amarada ay qaataan waxaa la ogsoon yahay in taliyaha ciidamada lugta inuu ahaa sargaalkii ugu sarreeyey ee amray weerarkii 19-kii Febraayo lagu qaaday madaxweynayaashii hore iyo musharaxiinta u soo bannaanbaxay dibadbaxii ka dhanka ahaa farmaajo ee lagu rasaaseeyey dad shacab ay halkaasi ay ku dhintay hase ahaatee ninkii amarkaasi sida weyn u siiyey ciidamada ayuu ahaa asigana waxa uu amarka sii qaatay ina adeerkiis farmaajo waxaa hadda jirta cabsi kale oo laga yaabaa in ciidankani mar kale loo adeegsado arrimo siyaasadeed inkasta oo aysan caddayn balse indhaha lagu haayo maalmaha soo socdo ama gaar ahaan berito isniin ahi si kastaba ha ahaatee xaaladda dalka soomaaliya ayay iminka waxay tagtay
ciidamo in la isku adeegsado baarlamaankii ciidamo la horkeeno isla markaasina qof kasta oo ka aragti duwan ama gacanta taaga oo yiraahdo waxaasi waa sharci darro in bannaanka laga saaro haddii uu diidana ciidamada lagu dalbado markaan ayay indhaha kala qaadayaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Muqdisho dhinaca kale caro ka dhalatay go'aankii xildhibaanada looga mamnuucay xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah xildhibaanadaasi ayaa afka furtay isla markaasina wacad ku maray in ay ka barbar samayn doonaan gudoomiye iyo baarlamaan cusub qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka soo horjeestay qoraalkii ka soo baxay gudoomiyaha golaha shacabka ee 15 mudane looga joojiyay inay ka qayb galaan 5 kulan ee soo socoto ganaaxaasi ayaa dad badan la yaabeen isla markaasina waxaa la yiri kuwa mucaaradka ahi waaba la ganaaxee kuwii taageersanay ayagana soo cararaya dadka caynaya isla markaasina meelaha ka hadlaya sida haweenkii taageersanay farmaajo maxaa ayagana tallaabo looga qaadi waay taas ayaa macno badan dhalisay isla markaasina in uu laaluush culus soo qaatay ayaa baraha bulshada iyo meel kasta lagu sheegayaa gudoomiye mursal xildhibaanada kalaha cabdirashiid xidig iyo sadiiq xirsi warfaa ayaa waxa ay sheegeen in go'aanka uu qaatay gudoomiyaha golaha shacabka uu yahay mid sharci darro ah isla markaasina aysan u hoggaansami doonin halkaasina ay tagi doonaan waxa ay sheegeen in ay xasanad leeyihiin isla markaasina aysan jirin cid ka hor istaagi karta inay kulamada golaha shacabka ka qayb galaan isla markaasina asiga naftiisaba uu sharci darro halkaasi ku joogo si kastaba ha ahaatee xidig ayaa ku eedeeyey gudoomiye mursal iyo kiisa labaad ee mahad cawad in ay qarashaad badan ku soo qaateen isla markaasina ay doonayaan in ay meel mariyaan awaamiirta uu doonayo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo aan marnaba war ka maqlaynin ummadda Soomaaliyeed odayaasha Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee dalka Soomaaliya birito ama waa uu badbaadayaa ama god dheer ayuu ku laabanayaa isla markaasina waxaa la ogaanayaa farmaajo inuu qaaday waddadii 1991